يا أمهات علينا إلى أن سي نبات قليا دان أن حلقة أن كوحة فلديه إنه أن نقوى حصة إنه كوفيد اللوليا لحدنا سيدة حبورة دي كسور إبتاي مدوغي قبلة قوفرة إيوهوي وحان لا يعي همباليو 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 أيها الله وحان ربعين أمهات عليو قدوكي غبا غابا دان سو غبا غابيي حفلة دان وانا غبا دان كشغيي يا ciidamadii amniga ka shaqeynaya saraakiisha ciidamadii qalabka sida qaybooda kala duwan iyo bulsho weyntaan caaw halkaan isugu timid igoo weynaynaayo sanad guuradan waxaan la dhamaantii waad mahadsantiin ilaahay idinka abaal mariyo wanaagga aad samayseen caaw umadda hirshabeelle saddex xafladood ayay u tahay xafladda lixdii sanad guuradii ee kowda luulyo iyo ciidu adxa oo ku jirno ciidiya iyo halgankii ummadda hirshabeelle ay kula dagaalamaysa kooxaha qabaarinta oo sanad jirsaday oo maanta oo kale dad abaabulkeedii dadaalkeedii la bilaabay saddexdaas xafladood ayay caawa noo tahay hambalyo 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 ayaan leeyahay sidaad ogsiin tihiinba dib u xoreynta dalka ka dhacday hormuud waxaa u aheeday hirshabeelle qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka dowladda hirshabeelle heer gobol iyo heer degmo maamulada labada gobol iyo bulsho weynta dal iyo dibad meeshay ka joogta ummadda hirshabeelle dadaalka ay muujiyeen iyo siday hormuudku u ahaayeen waad ogeedeen dagaalkii qawaarinta in soomaaliya hawooto in bulsho weyntu soomaaliya ay hawoodaan ee lala in lala diriri karo dalkana laga xuray karo waxa hormuud u naqday ee u xaqiijiyay ummadda waxay ahayd ummadda hirshabeelle waxaan leeyahay waa mahadsantiin hambalyo hambalyo ayaan leeyahay sidaad ogsoon tihiinba abaabulkii iyo dagaalkii la galay inta ayaan ka baxnay aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayno magaalada guulo burtaan ka deganay waan ka sii baxnay dagaalku markuu ka bilowday degmada beledweyne iyo degmada batabaan uu ka bilow ka ahaay xilligaas guulo burtaan tagnay waan ka baxnay waxaan tagnay degmada maxaasaan tagnay aniga ee madaxweyne ku-xigeenku iyadoon lahayn wax isgaarsiin aan hal sintimaan joognay dhibaatada ay ummadda u geysteen ceelashii ay ka duugeen isgaarsiintii ay ka jareen sidaad ogtihiinba bulshada nolosheedu inta badan waxay ku xidhan tahay adeega la yidhaaha EVC-ga qadka amba taleefanka haddii uuna internet lahayn ama uuna network uuna shaqaynayn oo taleefanka laga jar ateenadana uma shaqaynayo bulshada waxaan u tagnay bulshadii oo dhibaataysan ee dadku culayska haysa aadan qiyaasi karin sababtoo ah lacagaa ugu jirta EVC waana laga dimiyey ateenadii ummadda dhibaatada hayso adoon iyadoon maray karin aan hal sintimaan joognay kadib aan ka sii gudubnay waxaan tagnay matabaan waxaan ku soo laabannay meesha la yidhaha beledweyne abaabulkaas ayaan ka samaynay gobolka hiiraan runti waa u mahad celinayaa ummadda ku nool hirshabeelle abaabulka ay sameeyeen reer hiiraanna oo bilowga ka soo bilowda dagaalka uu ka bilowdana runti waa u mahad celinayaa dagaalku maalinkaas wuxuu joogay degmada matabaan iyo degmada beledweyne degmada maxaasoo u yimiday waqooriga ugu gudbay abaabulka halkaas laga sameeyey runti bulshada qaybooda kala duwan iyo ciidamada dowladda qaybahooda kala duwanigana runti waa u mahad celinaya dadaalka ay suubiyeen annagu dibaan qaar kayn usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kaleo labada gole isugu jirtaan uga soo tegay beledweyne iyo meesha la yidhaahdo maxaas inay abaabulka ay ka sii wadaan anigana halkaanaan soo aaday waxaan tegay gobolka shabeellada waxaan imiday waxaan tegay meesha la yidhaahdo balcad aan ka bilownay anigay guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kaleo labada gole isugu jirto balcad meesha la yidhaahdo raagaceelle cadale cali guduud guullane biyacaddo miir taqwo cali fool dheere ilaa mahaday oo dhanka oo waqooyiga ah oo dhinaca calaag xigto ceel baraf ilaa ceel dheere aadaya baaran isugu nimiday madaxweyne ku-xigeenkii iyo duulaankii ka yimiday ee guddoomiyaha labada guddoomiye ay kale ay dhinacaas guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeyte iyo madaxweyne ku-xigeenka ay hogaaminayeen iyo midkii inta ka shabeellaha dhexe ka duulay oo aniga iyo madaxweyne guddoomiyaha gobolka shabeellada dhexe axmed meyre bakaraan aan la socono iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan hadday military tahay iyo haddaynaba sugu tahay
يا داي بوليس تاي يا غيرك استيت كاداي تاي دمان وحان استغتا بسوغو تغني ماشي اللي يراد اد دغمد اد يبال ودوكتي ان 16 سنه عدو وهستان رنتو قول وين اي هادي دولانكي لغا سو قاده فيرفير يا متبان يا دولانكي بلعه لغا قاداي يا عدله يا راغعيل ان اسوغو تغا دغمد اد يبال قول وين او سو هويتاي رنتو waxay ahaday umada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Shabeelle cid kasta ee gacan ka geysata waxa la waa mahadsantahay dagaal hadii la galo waxaad ogtiin dad badan aan lagu weynaya naf iyo maal aan lagu weynaya dad badan oo qaali ah aan ku weynay laakiin xurriyad kasta ee la gaaro sidaad ogtiin ba naf iyo maal aan lagu weynaya calankan hadda taagan oo korkeena 6 iyo 3 sano jirsaday dad badan ay xabsi u galay dad badan oo dhintay dad badan oo dhigtooday tarona waa mid iyo kaleentood runtii dad badan aan ku weynaa dagaalkaas duulaankii aan galnay dad badan oo qeymi badan qaar aad inta qaar aad dhaawacmay hanti badan waa ku burburtay intii dhimatay Allah u naxariisto intii dhaawacantana Allah ka kiciyo intii ku weysaantidoodina bedel khayr Allah siyaaya leeyahay runtii waxaan rabaa umada heer Shabeelle hambal yaa leeyahay mar labaad mar saddexaad hambal yaa leeyahay inaad u diyaar garowno فاستوك دقال كالا ربا المكا خواريتا وعدو مر لبات كعي عدو إهرو دل كان لغا حريي وعدو كنو لنبدا وإنا نستقنا سيدك إهرو لغا أبكاد دل كان لغا حريي ربنا إنا لغا حريي نادينا إبراني كان نغدو وانو مهد علي لا مفكا ستاك عنك بيستي رنتي وعن ربا إنا لغا مهد علي ودحد دلكا ودحوينها رئيس الوسارة سيدك وكو أنتاي ودل كان عدو muddada dheer u diiday horumarkii ee ragaaliyay anigu waanta inay ka dul qaadaan waxa la yaabo maadsantiin annaguna hadaan reer Shabeelle hormuud sidan hadda ugu dhaanu waxa doona waana naga waantahay guudaan Shabeelle inaan ka xorayno ilaa ummada Soomaaliyeed deegaankeeda meel ka mid ah ku dambeeyay duulaanka iyo dadaalka waawadeena hadii ilaahay raali ka noqdo waxa kale oo rabaa inaan kala hadlo geedi socodka dowladdiska reer Shabeelle sida ogtiin buu waxa ahay isteedkii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya laga dhisoo kamid ahay hal sano waxaan ku jirnay doorasho jiitay dad ugtiin oo dalka qatar gelisay hal sanana dagaal aan ku jirnay waxaan laga rabaa markay inaan dadaal badan hadda suubino hadii cadawgii culayska badan ugu hayay waad ugtiin horumar kasta laga shaqeeyay maaga caqabad uu ku ahay madaxtooyada waad ugtiin ilo haaf marayso ayaa gaadiidkii weynay qalabkii lagu dhisaayay oo wadada ku guba waad ugtiin goliba sigidada meesha loogu talagalay ismoodi waxaa fawad ogtiin iyo mashaariic kasta oo loogu talagalay reer Shabeelle ayay wadada u istaageen dhibaato ay ku ahayn laakiin alxamdulillaah ilaahay ma hadda iska leh maanta culayskoodu waa iska qaadnay waxaa ka bilaaban deegaanada reer Shabeelle runtii horumar aad u ballaaran degmo kasta ee ka mid ah reer Shabeelle mashaariic waaweyn ka fulinayso sida ogsoontiinba matabaan sida soolarkii saldhiggi shaqo badan ayaa ka socoto meesha la yiraahdo maxaa sidoo kale intood buulburta sidoo kale hawl uga socotaa meesha la yiraahdo aadan yabaal maqokori meesha la yiraahdo dhammaan waxa ka socda nalalka soolarka ahay iyo hadday iskoolaadki tahay hadday caafimaadki tahay iyo dhan waliba ee bulshada adeegii yahay dhammaan waa ka bilaaban yahay insha allah hadii ilaahay raalli ka noqdo bilaahan uu soo foolana wax badan ku farxaad ummadda reer Shabeelle ayaa la arki doonaa dowladdiska marka waxaan rabnaa inaan dowladdiska ka shaqeyno hadii ilaahay raalli ka noqdo waad ogtiin waa u mahadcelinaa runtii guddoomiye maxkamadda sare sida hufnaanta leh ee looga qaaday imtixaankii garsoorka saddexda tiiloo dowladnimada ay ka mid tahay garsoorku haddii aan garsoor la helinna dowladnimadu wax badan ayaa ka maqan ama maba istaagi kartaa ayaan dhihi karnaa waxaan rajaynaynaa garsoorka wasiirkiina waa fadhiyaahe garsoor ummadda reer Shabeelle ay ku qanacdo oo hufan oo madax bannaan oo shaqeeya oo naga doona rajaynaa insha allah hadii raalli ka noqdo sida imtixaanka ugu qaaday dadka aqoonyaha dadana waa u mahadcelinayaa inaan garsoor madax bannaan oo shaqeeyo ummaduna ay ku qanacdo aan ka dhisnaan naga go'an hadii ilaahay raalli ka noqdo reer Shabeelle sidoo kale waxaad ogsoontihiin ee gudaha degmooyinka reer Shabeelle dad la magacaabay ee dekreeta ku soo baxay ayaa maamulo way hadda la ka dambeeya waxaa naga go'an hadii ilaahay yiraahdo dad ay bulshada soo doorato oo rabitaankooda ku yimaado inuu hogaamiyaa naga go'an hadii ilaahay raalli ka noqdo waxaan u baahanayaa ummadda reer Shabeelle inay ka shaqeeyaan sidii golaha deegaan ku dhisan lahaayeen si ay dadku iyagu ay doorteen oo ay ku qanacsan yihiin ay u hogaami lahaayeen waa naga go'an tahay waana ballan qaadaynaa ummadda reer Shabeelle iyaduna
حنالا فوضايسو حالا نغلا شقيسا دينا را لمنوت ا وحا ربايدا لان كا هادون كنتي وحا كو سو نوقدي وح بدلنا لا قبطي هرشبيل فتهانا كو سو نوقدي كنتي وح بدل ايانا لا قبطي ا قليس كي ادوان اوغناي دبا بدلاي نوقيسو وح كيرايانا حدا وبي شبيل لا مارو سند وليبا ماركو فتهانا كيرو دبا بدل ايو غيستا وحانا غير روتين وح بدل لا قبطي اباب البدن على السبي ودركيسين فتهانا كل فتيات البلد وينه dadaal badan oo waamujiyay runtii reer heeran gaar ahaan ganacsatada culmaawdiinka oo u baahan cilmiya iyo wasaaradda beeraha iyo qayb ka ahay iyo cid kasto gacan ka geysatay sida loo maareeyay lahay ee fatahada subhanallahu wa ma'sadin sanadkan way timiday cidii ay maaragtay ahantideed iyo maaragta xoolaydi wax gaarsiinay ilaa badal khayr haasiyan lahayd وعنا كده رحت وحبطنا على رقبتي دين عفت هذا وحده وانا ان شاء الله عدي له يرى لك النظر والله انا مستر دورا ان شاء الله عدي له يرى وحن ربعينا مباغو ومتى وابتر سرطو دولة هرشبال ومتى دولة هرشبال وابتر سرطو وحن مباغايا هرشبال عنك الشغين هم مركينا هديتاي نبت قليلا هديتاي هم مركا iya haday tahay deegaanta iyo dibuuska inta baan ka shaqeyno cid kasta deegaankaan iyo dadkan u dhalatay umada Hirshabeelle waxaan u sheegayaa qaybta ay ka qaadan karta ka qaadato waxaan xaqeeqa dawlad goboleed kale naga beeg ee mana ahan Hirshabeelle xisbi laga baxayay waa sidaad ugu dhalatay deegaankaan waad ku jiray inta loo shahay qaybta aad ka qaado taladaada anaguna waxaan ballan qaadayna inaan u nuglaano tala kasta iyo fikir kasta ee nolol keenay waa unugla doonaa hadii ilaahay raali ka noqdo u dhalashada Hirshabeelle haashadeedu ma ahan wax dhamaanaya laakiin qof kasta oo mas'uuliyad haysta muddo kooban ay leedahay muddada qoftu ay mas'uuliyad haysta raal loo shaqeeyo si horumar loo gaaro midka bari ma hayo loo shaqeeyo waxay u dhan tahay dadka iyo deegaanka ay u dhan tahay in la wada shaqeeyo waxaan u baaqaa marka aan ka wada shaqeyno horumarka nabadgelyada iyo guud ahaan wixii u dara bulshada Hirshabeellana waan u baaqayaa aad iyo aad ugu mahadsantiin runtii waa ka mahadcelinayaa is-abaabulka iyo sida xafladda loo weyneeyey hambalyo ayaa leeyahay hambalyo ayaa leeyahay saddexda ciidooda loo kulantay iyo saddexda cabladoodna ilaahay ayaa ugu mahadcelinayna Hirshabeelle horumarsan Soomaaliya nabada Hirshabeelle nabada بشار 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 شركه اسغارسينتا سومتل او سوكر ديساي اديغا كافيه بلاس كاسو اتكيلي كرتيد نص دولار الا يو كونتن دولار هدا بما عميل كشبه نص دولار او هل هل دبيع شن جي بي او اي لسعته تضباتن دقيقه يو كونتن فرين قرالي كشبه هل دولار او هل سدح جي بي او اي لسعته بقلي افرتن دقيقه يو كونتن فرين قرالي سيدو كلام عميل كشبه لبا دولار او هل لح جي بي او اي لسعته لبا بقل اي سديتن دقيقه يو بقل فرين قرالي كشبه شن دولار او هل سدح يو تبن جي بي اي بر او اي لسعته لح بقل دقيقه يو لو بقل فرين قرالي ده sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo